وانا مهتسين هاي خياري مقعي عبد الله ليرادا برشو عن رنتي مكرافنا ده وياها وكبرنا قرشها يكون وحوها هنا أنا مكرافن ده بكوها لين last week مركي سوا على بايدا يدقوا يتري وحان ربع أنا هالكاتي مادد دقة مركي قوي أرتب مقالة ده وأنا ترى هذي وياها وح كل مري كرتيد مركي أم قرادة أم هير مركي أي وديين إن دور وحيال إراهضو أنا أبا أو غرق رقفة البو مشان جو إنه دريمي كردي بعتذرنا هاي ستة عيال كي نجاه هاي ستة بروح كيف كري هذا كور بوجر أخري عجيبها أو قبل هندية قرطيو لنا it takes a village to raise a child أو روتي بوج عجيبها بس ثيم كوبدن أو بوجا كشكتي وحياة هيد عنو إنه كرو وحبانيها الكوميونتي عنو كريجس كرو مجرو أنا جالس مع المرك أنا وأنا تاسع أتبرونا قنايو هذي خويدين يا أبيهم بنسوق كريسي لكن مرول بق أدار إيوه أبي إيوه أدي إيوه هبرير إيوه حمان الدحور يجري دوكسية مركا تكنو دي معلنك دوكسية جوغي بناك مركا أوبحنو وخلطنو وحنو إيمان جري والد كيو كواسكا أولين جري وحاشتا إنك صادع يالي دي ألي أولين كرينين إن وحاشلون وحي كانين مركا إنا يصابحان داد إس أغل أو إسله أو إسكو نقنا أو إسكو أفا أو إسكو دينا وحاجة ما أنت مركا مران في الفيرنا وحكالو كيف كراي بوحارك جايل استاري لسبي أو جورنال عجيب ولا نيويورك تايمز أو رنتي أنا أدو آخر شتو باو حي سمين استاري مال لو يتوحد ملنيني ما موي كان هاد عصب أو دي لباتن كي صدن كي انتو دي حيساء فكر كي أها it takes a village to raise a child أيغا ما أمسنا سابتو حي تهي عونكي ما تنقلو كجرا تيك توك وفي سرايا وحو في سرايا وحال يرا انفلونسر كالتو ميل كالجوغا impacti ugu badan ka saaku yelnaaya waxa laga yaab mararka qaar kood cunugaas ninka uu ku xiran yahay ama gabadha ay fiirsato inuu Soomaali joogo mararka qaar kood waxa laga yaab cunugaas inuu somewhere in China joogo ninka uu fiirsanaayo cunug markaa waxa ku joogo guri aad iyo aad dhashay laakiin wax influence aad ku lahayn waxa la isweydiyay marka dadka ciyaalka noocaas oo kala taa sida ugu fiican oo waalidku impact ugu yeeran karo runtii aad waxaan uga helay laba code oo ajeeb ah oo art kalkaas ku qornaa mid wuxuu yiri horta cunugaaga baraad adigu cunugaaga aad u qabtay inaad u dhashay ma taqaanide horta adigu baro in the process waxa ka soo baxay cunugaas waxa uu aaminsan yahay waxa uu ku xeena uu care gareeyo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu naxib yahay marka mar walba runtii waxa aan ka fakaro oo igu badan aniga asfaader waxay tahay war cunugaan horta ani aan dhalay ma aqaanaa cunugaaga hadda taqaanid oo waxa uu care gareenayo iyo dadka influence kale oo aad taqaanid waxaad ku qasbanaysaa markaas marka links inaad sameysid iyo la jooga you let ana binoon la aada you la soo sheekaysta waalidkiis in fact officer brown waa si dhahay cunugaag markuu baxay hadaa taqaan cid uu raacayo you solve 60% of your problem waxa cunugaas waxa garanaysaa abis hooyadiisa baranaysaa family ga garanaysaa waxa ka suurtooda garanaysaa iyo waxa aan ka suurtoobin marka waxa ku talinayaa runtii programkan aniga aad aan uga helay maanta wax badan aan ka bartay بناءك ومركو عرور لي هاي قد إلهي سبحانه وتعالى وحب بناءنا سيو إسلام نبي مركل غير هاي عرور طاو في عن وهذا أركي سام مركا مركا هذا سوينا هذا أدب أوينا لواي هان وحن سكود بلدية إسلامك هنا بالكبر تعرورها هي غاب كلوريز كري وحن أوجا هذا مركا النبي والبو إلهي كان يدون كان مركا غير هاي بو ناد ومد ود وشقيني والوال وبدن أعونيك هاي استوحوا عيالكيس waxaan garanaa yaquub oo kale nabiyow la yaquub markuu dhimanayay ciyaalkiisa dhan isku yara markuu u yiri ma taabuduna min baadi warada aniga dhinto ya caabudaysan markaas waxa naabudu ilaahaka wa ilaaha aabaayka ibraahim wa ismaaciil wa ishaaq si uu helo even the last moment of his life he was worried about his kids waxaan garanaysaa waxa la yiraahdo nabi ibraahim oo kale to in was rabbi habli min as-salihin du'a wal ba'u du'aysh xudhi ilaahu rabbiyow dad sulxa oo wanaagsan gadaashay dadka kan ee nabi ilaahay yaquub wala nabi ilaahay yaquub yusuf markii uu kalumay waa garanayseen oo asagii lahaa rabbi ina ilaahu yusuf uu wiilkaygi oo itus anoo maartay dhihiisa aan ku raaxaysto markaa diiba anbiyaadi ilaahay ay saas ugu walwalayso ciyaalkoodii oo dad ilaahay la hadlo subhanahu wa ta'ala oo day every day jibriil la hadlay walwalka ugu badan ay qabeen inuu yahay ciyaalkoodii aniga adiga oo franklin county degan oo badda aragtay ku dhex jira oo xaaladda aragtay ku nool waxaan halka rabaa ma ka inaan har iyo habeen ka fakarno sidii ciyaalkeena u badbaadin karnaa waxaan ku soo gabagabeynayaa ciyaalka waa la badbaadin karaa
number 1 ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu xiro liiraahdo war ilaahay anaga we do our best shaqadi anaga noodirta waa qabsanayna ilaahay ciyaar in loo duceeyo waa lagu badbaasi kara number 2 identity crisis ciyaalkayga haysta ciyaalkayga deero noogu dayar dibta ugu badan oo xulga haysta waxa waa hooyo Soomaaliye ku hadlaysa bararka qaar kood odaygu maba arkaba een iskuulkii bu tagaya waxa sta maamay ugu tiri gabadheeda inaa iskuulka ugu tagay ma jecla because waxay dagan yihiin xaafad koro xagaasa maamadu xijaabantahay she's trying to fit in everybody ala soo class ki ku jira maamadaaro telefoon dhigta ugu jira imaanaysa oo halaw ku haysa markii waay blaabisa markii ay tiraahdo I don't know her amal markii dib u ay ku tiri hooyo waxaan rabaa een markaa ii imaanaysa next time two things number 1 don't bring your phone because wa qeyl la isabi tirtaba maamada ay sheegaysa ma anoo odayaashu wa qeyl yaan oo of course ma mooy kale imaana lahay wa qeylnaayaan number 2 een waxay tiri hadda dar yar soo xirin kartid oo waxan aad qabtid oo xijaabka weyn is soo dhigi kartid will be ideal gabadhu eeda ma lahan marka maxay leey qof wal dadka ay ku dhex jirto oo dhan baa sidaas ah ayada la rabaa markii inay maamada u yeerato gurigeeda u tahay gabadhu valuegeeda waxay aaminsan tahay ayadu ay ka gado marka aan waxaan dhigi lahaa identity crisis aan ugu fara badan that's why overdose kuna ugu badan yahay that's why gang violence because we don't know where to fit in that's the underlying word ciyaalkayga marka proud aan ka dhigno waqtiga lacayahan Soomaali loo dirayo faraha badan oo aadka u fara badan oo aad moodid in qof walba la yiri waxaad haysatid Soomaali u dir waxaad ogaataa lacagtaas xulgaaga ka go'anta spend your money with your kids halaha vacation ge waxaad arkaysaa Starbucks meeshaan oo aad tagtay mararka qaar kood boqol nin baa fadhiya every day 5 times ay cabayaan and coffee you know how much that cost that's like $40 a day or $50 a day hadda marka $50 kaas inta meel dhigtid bishi I mean that's what $3,000 you can take your kids to somewhere else bishi sanadkii waxa awooda laba jeer inaad geysid waxa la hoo vacation marka waxaan dhigi lahaa jeebkayga aan u furno ciyaalkayga dadka Soomaaliye jooga intaas soo wadna badaran laga shisa soo biileynay ilaahay subhanahu wa ta'ala u baa quudin kara laakiin isku meelayna ciyaalka jeebkana waxa xireyna ciyaalkana ha noo badalaan isku meelayna